السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحبي السود وهذا channel كذا ونسوى نونو كدم ما أنت محينو هذا ما أنت حينو هذا سيدي أتقص ما يسن لهيد أما وحن كتوس دونا قبل كأتقص ما يسن لهيد website free أديكون حل شلين أما حل دور آدم بحين تصالح وحاد ركتين وأنا يسوق لي مقالة website يو العقل وقص ما يسن لهيد domain name كلي يبسن لهيد hosting كلي يبسن لهيد لكن مقال كنا وحن كتوس دونا inaad samaysato website kaaso hal riyal ah ama hal dollar oo san kaaga bixin insha Allah 10 keenu xun noqon doona mid taxana ah oo part 1 part 2 part 3 ayaan u sameyn doona laakiin muqaal keenan maanta xun noqon doona part 1 waxaanu kugu tusi doona qaabka aad u sameysan lahayd website adigoo aanan wax riyal ah bixin website kaas wuxuu ka saacidi doona inaad noqoto blogger ama qof article qoro qof maqaala sameeyo إن شاء الله هدي يكون نقطة أو بيج كاي فيوز كيس أو بتو أما ويب سايت كاي فيوز أو بتو العكس في عن آيات كسمين دونتا مركو حبايا يعني هذا اللي نكون دالين صاحب الرسول وهذا channel كوانون وأكاديمي فضلا سبسكرايب نوصر سيدو كلام مقالك نو لايك غريب وحبات كفايدة وكل وحلا الآن كم تدير دون إن شاء الله أدينا حنكا عصنا إن نقول دير جلسو إن channel كسبسكرايب نوصرتو سيدو كلام قبت كومنتيجا أنا ولو وداك توحي ريا أما واحد فكرة دا قبتو آد يا دوم محسن تاني marka muqaalkan ayaan iska bilaaban doonaa saaxib website free ah ayaan sameysan doonaa qaabka loo sameeyana hadda ayaan ku bari doonaa insha Allah waxa soo baxaysa saaxib waxa imaanaysa google haddii aad isticmaalayso laptop iyo haddii mobile isticmaalayso isku mid laakiin aniga hadda laptop ayaan isticmaalayaa xagga marka joogtid ayaad waxaad ku qoreysaa saaxib vietnami ayaad ku qoreysaa kan ku soo baxaysa u jeedid waa vietnami wordpress ka ayaad click ku siinaysaa ka marka ku dhufatid linki aan koowaad waxa ku qoran WordPress package by Vietnami linkigan waa midka ku ogalaan doono ina soo degsatid WordPress kaasna waxa ku ogalaan doona ama uu ku siin doona website ayaan ku dhex sameysan doona linkigan aad hadda u jeed xagan ayaad click ku siinaysaa xagaas ayaad ku dhufan doonta kadib linki kale ayuu sii gelayaa xaga marka u jeed saaxib waxa ku leeyahay WordPress package by Vietnami ayuu ku leeyahay marka muxaad u baahan tahay multitailer docker Kubernetes, Win, Mac, Linux. Sida hadda ana u jeedid waxaan isticmaalaa Windows ka waa Windows 11 marka waxa ka dhigantay laptopkii Mac maahan Linux na maaha waa Windows laakiin option kan maadaama uu ku dhex jiro xagan Win ay ku qoranta ayaan click siinaya. Xagga markaan ku dhufto waxaan hadda aan soo qabanay waxa waa WordPress oo Windows ah. Hadii laptopidan kala ama noocidan kala virtual machine ka aad haysid ama Linux aad haysid waa dooran doonta. Marka hoos ayaan u soo soconaya qaybta markaan nimaado maadaama Windows aan ku soo dhuftay saddexdi qayb ee Windows ku koobnaa linkiga ayuu siinayaa ma Windows baad u baahan tahay sidoo kale waa u jeedaa kan oo waxa waay waa virtual machine sidoo kale waa Linux intaan keed haysta marka maadaama aniga waxaan u baahanahay ay Windows tahay Windows ayaan soo download gareyn doonaa xagan ayaan click ku siinayaa marka saa u jeedid qaabkan ayuu soo baxayaa waxa Gmailkaagi waxyaabo ku buuxi ayuu ku leeyahay waxaad ku dhufan doontaa marka no thanks just take me to the download xaggaas ayaad ku dhufanaysaa kadib download ayuu sameynayaa sidaa u jeedin uu soo kacayaa marka markuu soo kaco xaggan ayuu ku keenayaa sidaan ayuu soo baxay interface-kiisa koowaad marka waxaad leedahay click okay waad ku dhufanaysaa kadib waxaad leedahay xaggan next ay ku qoran tahay next marka ku dhufatay kadib haddana waxaad leedahay next xaggan ayaad ku sii dhufanaysaa oo next next marka ku dhufatay kadib adana xagga aanu ku weydiinay please choose folder where to install uu ku leeyahay marka c folder buu galayay magaciisana waa vietnami wordpress 5.9.310 saas u soconaya marka kadib adana waxaad leedahay click next next marka ku dhufatay marka qaybta ugu muhiimsan waa xagga marka wuxuu kugu weydiinayaa wordpress ka aad install gareynayso ee ah meeshii aad ka gali lahayd website kaaga magaca aad ku qor lahayd marka xaggan aniga waxaan gelin doonaa password iyo username ka marka by default buu ku siin hadaartu iska bedeli kartaa tusaale hadaan magac u bixiyo website keena academy1 hadaan dhaha xaggan password baan ku siinayaa kadib waan ku celinayaa hadana marka waxaan leeyahay xaggan ay ku qoran tahay next xaggaas ay ku qoran tahay next ayaan gelinayaa laakiin waxaa ka horeyso xaggan email address kaaga inaad geliso iyo xaggan oo ah username ka oo real kaaga xagga marka waa password private waxyaabihii real information baa lagaaga baahan yahay
حاجة حاجة مركز نوح هنجيل ليا تسالي ان ريال مان حاجة جيلي حاجة نوح هنجيل ليا ويب سايت جيميل كيغا حاجة مركز هنسا اقولي ان حقتها سودا ما يشترن انجليا مركز حاجة نيكو قرنتها نيكست ايام كروفانيا سيدا او جيديد وحقيسو قري اكاديمي وان بلوك كدب نيكست ايام ليا هاي on ku sii dhufanaya marka wuxuu yiri do you want to configure this is required so your application can send notification via email hagan click ayaad siinaysa marka ma gmail baa lagu soo diri doonaa wixii xog ku saabsan hagaad click inaad siiso waa qasab kadib next ayaad dhaysa marka gmail address ka ku di hada rabo afno iska dhigi kara okay afno iska dhigi kara marka muhiim ah laakin require kan hadii aan ka dhimiyo automatically address ka ku imaanaya marka sidan hadiyan of dhaho sidan ayuu ku soo baxaya kadib next ayaan ku dhufanayaa next markaan dhaho wuxuu dhahay setup is now ready inta kadib marka sidan ayuu isoo qoraya setup is now ready to begin installing wordpress package by bitnami on your computer haga markaan joo waxaan ku dhufanayaa marka click next next markaan ku dhufto hagan installation wax yar oo daqiiqada ayaan sugeynaa oo is install gareen doonta daqiiqada yar oo installation ayaa qaadanaysa marka waa wordpress ki ayaa bitnami lagu shubaya marka waa sugeynaa wax yar oo qadar daqiiqo ah insha Allah marka ay bilaabato ayaan muuqaalkeena bilaabaynaa marka sidaa u jeedin installation file ki uu socdaa insha Allah wax yar kadibna uu dhamaanayaa markuu dhamaado kadib wordpress kan automatically wuxuu ku geyn doonaa meesha access ka ama oo xuquuqda u lahayd oo page kaagu uu ku dhamaan lahaa marka wax yar installation go socdaa oo waxay ku xiran tahay tayada qadka hadba marka isticmaalayso laakiin waxa xusid mudan in installation file kan uu waqti ka qaadanayo sida caadada ah inuu daho waa caadis marka laakiin waa inaad sugtaa oo waqtigiisa aasisa si wordpress kan ugu dhax install gareeyo bitnaamigi aad soo degsatay marka wuxuu ku siinayaa meesha access aad ka gali lahayd dashboard ka website kaaga waxa xusid mudan in wax walba oo website kan qoseeyo ama aan hadda idin soo gudbinayo ay free yihiin wax lacag ah ama lacag ku xiran ma jirto kaliya waxaad u baahan tahay istaabyada aan hadda marayno adigana inaad marto si aad u hesho website live ah oo waxa waaye xogahaaga iyo macluumaadkaaga ama haddii aad blogger tahay ama haddii aad tahay qof website ka sameeyo aad insha Allah ta'ala adigana u sameysato marka waxa ku fududaanaya website live ah inaad hesho sida uu jeedin staffka meesha ugu dambeeya ayuu marayaa halka mar hadduu galano waa waxay ka dhigan tahay insha Allah website-kaagi wuu buuxsamay wuuna galayaa oo waxa kuu soo furmaya dashboard-kii aad ka isticmaali lahayd control panel-ka website-kaaga ama wordpress-kaaga marka meesha ayuu marayaa waxa waa configuring database database-ka ayuu hadda configure gareynayaa wax walba oo meeshan ah marka sida uu jeedid wuu dhameynayaa kali waxaad hartay inuu soo kaco website kaaga inta ayaa dhiman sidaa u jeedin oo dhameystirmaya marka sidaa u jeedid waxa waa xaggan waa finish ayaan ku dhufanaya oo wuu noo dhameey waxaan noo soo kici doonaa insha Allah maxaal dhahay xaggii website keena aan isagana ka maamulan lahayn marka markaan xaggan nimaado wuxuu toos ku geeliyaa markuu installation ka dhameeyo wuxuu toos ku keenayaa meeshan oo wuxuu ku leeyahay wordpress kaagi is now installed marka xaggan ayaad ku dhufanaysa ay ku qoran tahay access wordpress xaggaas ayaad click siinaysa xagga markaa ku dhufatid saa u jeedid website keenay automatically hadda wuu noo soo kacay oo waa kan web address kan ayuu keenayaa wakan academy 1 blog kadib sample page saa u jeedid ani waa isticmaali karaa website keena wakan hello world dashboard gis waa imaade laakin waxa xusid mudan website keena wali live ma insha Allah marka hadda website waa haysta oo website dhameystiran waa haysta laakin website keega kaliye ayaa isticmaali kara live ma cashir kana wuxuu noqon doonaa cashir taxana qaybtan ku xigto waxaan soo gelin doonaa sidii website kan aan sameeyay aan taxane uga dhigi lahaa marka aad iyo aad u mahadsantihiin hadii aad rabtid inaan website kaas taxana ka dhigo fadlan nala joog muuqaalka channel subscribe sab sidoo kale muuqaalka like gare si dadan